munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay xayiraadii laga qaaday shirkadda Albarakaat iyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ayaa ka dhacday magaalada London. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan munaasabadan lagu soo dhoweynayo xayiraadii laga qaaday ganacsade Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkaddii Albarakaat oo ay la macno tahay in ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga qaaday xayiraadiisa xayiraad saareed, taasoo aan maanta farxaddeeda u wada joogno Ilaahay idankii. Waxaan rajaynayaa sida ay u saameysay ummadda Soomaaliyeed shirkaddii Albarakaat xilligii ay shaqaynaysay, inay marrabaadna u rajayno inay u soo laabato adeegii bulshada. Hambalyo, waxaan u hambalyeynaynaa dhammaan Soomaaliya. Shanta qaybood oo Soomaalidu ka kooban tahay ayaan u hambalyeynaynaa. Waxaana ugu hambalyeynaynaa in si waafaqsan xeerka caalamiga xayiraadii looga qaaday shirkaddii Barakaat. Waxaa kaloo cajiiba wadaadkii Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo intaasoo sannadood ku sabraayay dhib badan oo lagu hayay xayiraad naftiisa iyo xoolihiisa ah, iyadana in laga qaaday kadib markii ay xaqiiqowday inuusan dembi lahayn. Kheyr Allah siiyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Waxaa culayska la saaray iyo xayiraadda la saaray runtii waa u adkaystay, dadaal badanna waa muujiyey, dulqaad badanna waa muujiyey. Dhabahantii waxaan wada ogsoonnahay ama hore u wada naqiinay shirkadda Barakaat inay ahayd shirkad dadka Soomaaliyeed oo dhan ay saami ku leeyihiin, oo dadka Soomaaliyeed qaybo badan oo muhiim ah ay shaqaale ka wada ahaayeen. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan ka soo bogaadiyo, aan muxuu ahaa u hambalyeeyo walaalkeen Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, gudoomiyihii hore ee Albarakaat. Waxaan jecelahay insha allahu tacaala inaan mar kale isxasuusino muhiimadda ay leedahay marka lagu yidhaahdo waa lagaa qaaday xayiraadii ama dembi laguma haysto inaad tahay insaan nadiifa oo aan dembi gelinin cadaalad darrana lagu haystay. Arrintaas waa significant, muhiimad weyn iyo culays gooni ay leedahay. Mr. Jimcaale, muddada dheer uu la soo halgamayay, maanta waxaa farxad noo ah inaanu yacni u dabaaldegayn arrintaasi qaadisteeda. Axmed Nuur Jimcaale wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahan yahay markii Soomaaliya qarannimadeedii la majaxaabiyey. Waan inaan weligiis ilaa markuu ardag ahaa ilaa maanta aan gelin qayaano qaran. Ilaahayga waxaan kaloo u mahadnaqayaa wixii la gaarsiiyey, iimaankiisa qawi ka dhigay oo aan marna laga dareemin. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay u weynaay ee waaxidka ahaa ee ka qaaday xayiraadii saareed Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo shirkaddii Albarakaat. Shirkaddu waa shirkad Soomaaliyeed oo dadka oo dhammi ay sheer ka wada ahaayeen aadna ay uga xumaadeen waqti xun oo ay ku soo beegantay ka qaadideeda oo la xayiray. Waxaan leenahay shirkadda Barakaat iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale Ilaah ha barakeeyo. Waa ognahay waxqabadkii faraha badnaa ay noo soo qabteen ama imanka ay u qabteen dalka Soomaaliya meel walba oo la joogo. Sharaf ayay ii tahay anigoo ka mid ah raggii ugu horreeyey ee ka soo shaqeeyay shirkadda Barakaat xilligii ay wadatay magaca Barakaat. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Wax walba waxaan loo qaadan maanta xorriyadda Ilaahay na siiyey subxaanahu wa tacaala, iyo inaan maanta aan u madax bannaannahay inaan shaqadeennii iyo nolosheennii iyo dadnimadii dib loogu soo laabto. Ugu dambeyntiina khadka taleefanka waxaa uga qayb qaatay munaasabadan Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mihnadii Ilaahay naga bixiyey.